انت ما عندك شهادوين كو قريه وقال لفرد دا انت حرفده هوغا انت تاكله ويدا انت سافر ابدا مركا انو حكومة دا خلمية وحن بانو اركاون انو كود دا ورسان ايسو تدقاران وقو سمين ايسو شقا عبور ايا وح اي ليف كهلان لعاق تا لغو شبينا والعاق لالي احسان ايو تيقران كاول بلغ اللي احسان شريوي صندوق دا لي يرادا برنامج كيسا يوي حيسا يا ندام كيسا ما دا امانو انان اغين حكومة دا كورمية دور يا طبعا كاسن يا ايشر تيلا لا بدي كوني طبعا كي لغا صوب بلعبو انغو صندوق دا لي يرادا هرمارينتا للي يهي وحنو ارقنا وحدات غارة لغا لالوشا يو اما لعق لغو سينا يو صندوق دا لي يرادا ان لايرا ما يهينا ان هيد لايرا بيهد صندوق دا ورسي دا لي يرادا داو دا يلها دا بربر كيغا وحا فرديا قدومية كحيجين كا قبل كامرودي جيح حسبيغا معارض كا وعيد نور محمد حامد قريقان وكسود وينيا وقهرين وحن كويدينيا تضبات كان ينكو تشرنو حسبك كل مية وحوصور ساري قراركو آدن لنعا أسعاب تقرنك بل قرار دا إذي كسيدي بادو عركتان تضبات كيدوا حسب حاكي كل مية وحوصور ساري قراره لبا قرار لبا قوان لبا قضب أو آنو أودو لحين meelo ka keenin aan la garanayn ee daawood umu lahayn ee inuu xuquuqaha xisbiyada qaranku leeyahay ee kulmiye uu isagu ka hadlo awood umu lahayn ee xeerarkana isaga iyo xuquuqaha isaga waanu ka simanahay hadaanu xisbiga u cidnahay iyo hadaanu isbahay isaga labada xisbi mucaaradba aanu nahay ee saddexda xisbi qaran waa waxay u siman yihiin wuxuu kaligii ka hadli kara ma yahayn ee labada qodob waxay hayeen qodob aad ifadeysan oo ay aad ifade ka muuqato een go'aanadii ay soo saareen isbahaysiga mucaaradka ka bacdi een in ay jihadu ka luntay xisbi xaakinki kulmiye oo u qaatay isagu inaanu waxyaalo aanu lahayn u leeyahay sida darteed u xuri laba qodob oo ay ku jirto een waa xuquuqa kuma laha qaranka xisbiyada een mucaaradki ay ku jirto buu soo saaray een waxayna aniga ila tahay fikir ahaan in ay jihadu ka luntay xisbigii kulmiye oo wax ay moodayeen inaanay ahaynayn qodobo een wixii mucaarad ka soo baxay sidii moodayeen ay u dhici waayeen bulshaduna ay u dhagtaagtay oo dadkiiba ay raaceen xisbiyada mucaaradka marka xisbigii kulmiye jihada ka luntay waxaana ila tahay in xisbigii kulmiye noqday xisbi een gaar u fadhiistay oo isagu aan xisbi isku haystay in isagu saddexdii dhadhaaray dowladda mid ka mid ah u yahay oo uu isagu yahay ba ka xuquuq sareeya labada xisbi mucaarid marka xisbiga kulmiye waxay la tahay inaanu ilaa imika jaan iyo cid meel u dhigay markii uu iswaayay ka bacdi uu qaatay inuu xisbiyada mucaaridka ugu jawaabo xuquuqahooda iyo waxa ugu soo gabado laakiin wax gaaraydu ku ka xisbi u cid ahaan maxaad adiideen maxaad ka dhex aragteen go'aanadan inay lidi ku yihiin go'aanadan waxba kama aanan arag wax lidinagu ah waayo waa wax aanay daawood u lahayn sharcigana dee wuxuu qofku awood u leeyahay iyo jurisdictionkiisa iyo wixii awood u leeyahay ayuu mu ka hadli karaa xisbiga kulmiye anaga wana la siman yahay waa xisbi marka xuquuqdan leenahay uu leeyahay xuquuqda kulmiye leeyahayna u cidna waa leeyahay marka wax aanu anagu dee ka falcelinayno ama ka dareen celinno wax loo jawaabo maaha dee waa wax hadal dee iska jaha wareerka kulmiye uun ka mid a oo khilaafkii gudihiisa ayuunbu ku baabiinayaa inuu ka dhigo uun xisbiyada qaranka uu jawaabtaas siiyo laakiin jawaab ku habboon oo xisbiyada uu siiyey ma jirine dee wuxuu sheegun wax aan dee isaga awoodihiisa ahayn buu sheegay tallaabo noocii ayaad qaadi doontaan haddiiba ay suuragal noqoto in go'aanadaasi hirgalaan dee horta qaranku dee qaranku saddex waaxood buu ka kooban yahay waaxda fulinta garsoorka iyo xeer dejinta marka awoodihii xeer dejinta iyo garsoorka dee kulmiye isagu inaanu qaadan karin waa iska caddahay marka iska hadlow inay higara weeyaan ma ogtahay marka wax alla wuxuu qaadan karo ama aanu anagu dee wax awood u leeyahayba dalka dee sharci baa ka jira sharcigana ma dhaafi kara xisbiga kulmiye geesta kale 13 November baad inta badan ayd ku celceliseen ka xisbi iyo mucaarad ahaan oo idinkoo ah u cid iyo wadaniba 13 November waa la dhaafay dadkii waxa ay sugayaan go'aanada aad soo saari doontaan maxaa u noqon doonaa marka laga yimaado hadalladii ay jeediyeen labada gudoomiye ee hoggaamiya labada xisb 13 November way dhaaftay waa run
أرتاح حمزة وصدق حتى وكان نوفمبر مالنتي دور شدة مدحتوه يدو عين عادي لابد يكون الطبيعي توانكي أي هيد لكن مدحيلات كم مدحوينه مصبيح عبده وحكوي يجي هاي صدق حتى وكان ديسمبر بالك بعدي مالنتي لو داري أيك بالعاميسين مدحيلاتكو مركا كل نوفمبر وحن بنوجدشين أما حسب هذا معارضك وجدشين نوفمبر صدق حتى وكان نوفمبر ومالنتي دور شدة العادي وحين لو قلت أمين الدور الشيء هيد درنا هانتي وعلي موقتها إن أنا إففالة دور الشمانت موقنين وقت دنبو عيدا عيدانتو إنك استدور الشم بتحت ويدا عيودا ما يسترين حيرر كيدي يو حيدي لكن تورضا يو أسحاب تقرنك حير كيدي ما بدنا ما يسترنا با وقب يويان مركا أنا قو نوفمبر وين نور عفتي وارهن دل كانت دي اللي حيش علانو خلينا يحس بيدا معارض كي اللي حيش علانو خلينا هاي هدي اي نوفمبر عفتو يا هدي آني دافين با دل كو بل يلا با يسدح يعفر بلود با bad badadi soo qaadanaysa sidii sharciiga loogu soo celin lahaa hadii maanta lagu soo celin waayana dibirito la lagu soo celinaya hadii ilaahay raaxdo en shalay tole ee gudiga diwaan gelinta ururada iyo asxaabta qaranka Soomaaliland waxay soo saareen 10 urur iyo 3 xisbi oo hore u jiray inay u gudbiyeen commissionka doorashooyinka Soomaaliland kuwaas oo ku sheegeen liiski ka gudbay shuruudihii doorashada balidu ku sidee baad aragtan arinta qorta en ururad marka horeba beela loo kala fariisiyay sagaal ururba ay gudida diiwaangelintu soo saartay sagaalka urur ay soo saartay waa sagaal beelood oo kala duwan khatar weyn baa halka ka soo socota shalayna de urur kala la soo xambaaray oo isagu dhabarka lagu sida leeydi maxkamada sare soo gudbisay urur kasta beel buu ku fadhiya sagaal ururba soo baxay sagaalka urur mid waliba beel buu ka soo jeeda inta oo badan ku horal beel hal ahaadaan marka markii hore waxaynu doonaynay inaynu ka gudubno aqabada reeraha aqabada reeraha hadii aynu ka gudbayna ma ahayn inaynu dib ugu noqono qaabkii beelaha maanta sagaalka urur iyo kala soo saaray 10 ka ururba deemid waliba wuxuu ka soo jeedaa jufagoniya de waxayna la tahay inaanay xalku aanu ka ahayn waxaan be kamid tahay sharciiga qofku shaadka uu isleekaysiinayo ee xukuumadda maanta jirtay kulmiye shaadki ay isleekaysiisay waa cawaaqib xumadii ka dhalatay in baa anaga xisbi u ciidahaana la tahay in ugu dambeyn sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland ayay isaga laftiisa dhaqdhaqaaqii farabadan ay ka soo ifbixeen toddobaadadii ugu dambeeyay ka xisbi u ciidahaan idu ku balaarintaasi sidee bay idin la muuqataa maadaama marxaladan aad ogtahay dalku ku jiro xisbiyadii mucaaradku ay gooni u taagan yihiin xukuumadina ay gooni u taagan yihiin kaliya loo dhagtaagay arrimaha doorashooyinka illa hadda aan xalliga gaarin horta xamso walaal waan arkay maanta sanduuqa horumarinta oo maalin dhaweyd ay madaxweynuhu ku dhaw magacaabay sanduuqa horumarinta dhalinyarada illa 2010kii laga soo bilaabo dhalinyarada Soomaaliland waxay haayeen weel lagu dawarsado sanduuqa dhalinyarada in la yiraa ma yahayna in ahayd la yiraa bay ahayd sanduuqa dawarsiga dhalinyarada Soomaaliya ku dawarsanaya waxa ku dawarsanaya xukuumadda maanta jirta iyo xisbiga kulmiye waayo maanta dhalinyarada loo magacaabay sanduuqa horumarinta wax alle waxay ku soo kordhinayaan malaha dhalinyaradii maanta shahaadooyinkoodii bay gubayaan markay cadaalad waayeen waxaad aragtay 100 jeer dhalinyaro suicide isku sameynaya iyo dhalinyaro shahaadadooda gubaya macnaheedu waxa weeyaan cadaalad dhalinyaro horta waddanka totally ma taalaba sida darteed sanduuq dhalinyaro oo la sameeyay oo maanta dhalinyaro u dani ma jiro aniga fikir ahaan waxay ila tahay in dad ay ka buuxsameen oo meel loo waayay dadkii ololaha kulmiye la soo galay 2017kii ayaa waxa loo sameeyay in la yiraahdo in loo sameeyo meel lacag dakhli looga sameeyo marka dad ba shaqo loogu sameeyay waa shaqo abuur dad gaar ah loo sameeyay dhalinyaradu maanta waa arkaysaayo haduu ninka dhalinyarada ee xirfad la yimaada salaan ku soo qaadan ninka dhalinyarada xirfad la yimaada looma deynayo xataa xirfadiisa ama fikirka ideyadiisa uu la yimid marka maanta maadaama oo dhalinyaradii meel saliyaha toona ay dhigaan aanay lahayn sanduuqa horumarinta dhalinyarada maanta la sheegayo anaga wuxuu leeyahay uid ahaan in aanu sanduuq horumarinta jirin uu yahay weel lagu dawarsanayo oo ay xukuumadda kulmiye hadda jirta ay ku dawarsanayso oo dhalinyarada magaceeda waxaan leeyahay ka waantoobo ka daaya dhalinyaradii way dinayagayaan maalinba wasaaradda shaqo arrimaha bulshada waxaad aragtay qofka duruufaysan ee TV-ga ama social media la warwareejinayo ayuun bay intay soo qaataan uun bay intay xafiiskooga la yimaadaan bay oranayaan waxaanu siinay shaqo ama waxaanu ka bixinay waxbarasho aad bay nasiib darro u tahay in maanta ay
dhalinyarada intaynu maalinba qofkii hadalna inta maanta shahaadooyinka guriyooga la fadhida inta xirfadahooga inta taakulo weeyday inta safar badan marka aanu xukuumadda kulmiyo waxaan baan u arkaa uu inay ku dawarsanayso dad gaar ah oo ugu sameeyayso shaqo abuur iyo wax ay dheef ka helaan lacagta lagu shubayna waa lacag la leexsanayo tii qaranka awalba laga leexsan jiray weeyii dhalinyaro waxa kuma jeen laakiin maxaad gudoomiyadu kuga dayrinaysan maadaama oo dad shaqo abuur lagu sameeyayo dad badan oo aan maanta waxba haynin in ay fursad u noqon karto in ay chance ka helaan nolosha horta arinta dhalinyaradu marka program dhalinyaro la leeyahay ama sanduuq dhalinyaro la leeyahay waa sanduuq aad u ballaaran oo wax dee dad dalka dhan wada gaaraya sanduuqa dhalinyarada barnaamijkiisa iyo wixiisa iyo nidaamkiisa maadaa amoono inaan ogeyn xukuumadda kulmiye dhowr iyo tobankaa sane ay jirtay ilaa 2010 laga soo bilaabo dhalinyarada la horumarinaya dhalinyarada la horumarinaya maanta waad arkaysaa dee iskada dhalinyaradu inay horumartee inaanaynu gaadhinba inay ciyaaraheeni ay dhowr iyo 90-kii iyo markii ciyaaraha aynu bilownay ay dib ugu noqdeen marka waxay aniga ila tahay oo dee ay wixiiba dib u noqdeen marka dhalinyaradu dee waxay u baahan tahay barnaamij weyn oo ballaaran bay u baahan tahay kaasina maaha kan maanta ay xukuumadda kulmiye wado annagu sanduuqa dhalinyarada horumarinta la leeyahay waxaan u aragnaa wax dad gaara laga laaluushayo ama lacag lagu siinayo xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa